bismi llahi iraxmaani iraxiim shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shirguddoominayay ra-iisal wasaare mudane xamse cabdi barre ayaa waxaa maanta uu soo saaray go-aan muhiim ah oo ah qaraar golo wasiiro oo ku saabsan nidaaminta gaadiidka mootobajaajta sidoo kale shirku waxa uu ansixiyey hindiso sharciyeed iyo labo heshiis oo caalami ah iyo laba xeer nidaamiyeed kadib dhibaatooyinkii amni daro ee ka dhacayay magaalada muqdisho bishii february ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda ayaa ra-isal wasaare xamse cabdi barre oo ka damqanaya isla markaana ka jawaabayay cabashada shacabka soomaaliyeed waxaa isla markiiba uu magacaabay labadii bishan maaj guddi heer wasiire ah iyo gobolka banaadir oo markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortagi lahaa loona sugi lahaa amniga caasimadda isla markaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadidleyda bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo golahu maanta uu ka dooday dood dheer kadibna goluhu waxa uu kasoo saaray qaraar ka kooban shan qodob oo kala ah qodobka koowaad laga bilaabo kowda bisha abril ee sanadkan dadwaxaa la hakiyey soo dejinta mooto bajaajta mootoda labada lugood leh iyo mooto gaari sidoo kalena waxaa laga hortagayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe qodobka labaad laga bilaabo kowda ilaa a abril waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajaleyda ah sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban a iyo ba shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka banaadir qodobka saddexaad lama siin karo ruqsada wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mootobajaajta qof da-diisu ay ka yartahay sideed iyo toban sano qodobka afraad laga bilaabo kowda bisha may ee abada kunabaaiyosadexda waxaa la joojinaya bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka maamulka gobolka banaadir iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin fulinta qodobada aan kor kusoo sheegnay dhinaca kale golaha wasiiradu waxa maanta si aqlabiyada u ansixiyey hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale laba xeer nidaamiyo oo kale ah xeer nidaamiyaha hay-ada batroolka soomaaliyeed iyo xeer nidaamiyaha dareer hoosaadka batroolka iyo laba heshiis oo kala ahaa iyaguna